دعوة يا هبين قلب صح من اسمك تدون قد كنت تقول سؤال هذا برنامج قاره وانا عاوق وري صدنا من مسؤولة عاقلة وحقرد برشد انا كان نحن موضة واضوضة قرن دوبتان مر كان دي السؤال بريقا وحسن ولي حسن ولي وانن برشد اد ولا دردارما وحيا بدن السؤال بريقا اقويها انا لان يرى حسن ولي كسو دو برنامج كان قارك مات والله ما سنت هاي انا كان مهد عليها سياد يقوصو متقع دي تي فيقا دي اس سومالي تي في مركا هذا كاغا ما عليها وراكي وما سنتا حسن ولي مركا اوغو هريس سؤال بانك وصل تور دونان كستو دادك انت بدايا كي يقانا واكم حسن ولي وانين عين كاء واقفي سنو حسن ولي ارتوى نسو ماليات وكل شيء مقدس كبر باري متقانا وكو احبرتي ثلاث كان لشيء أدنش يقول إنك استودت كويس الجعلين لكن أنا قال 1970 كان لشيء كل سجال بقول إياه تضابط كيان مقدسة كل شيء تضبحان كسر جيدا مقدسة ولا أهل صوفت تهوية كل أرتي أبا كل شيء ما قرتي وحان قلت قولي هوية لقصة قرصدي أيا أنا كوب قرصدي قولي أبا هوية قصة قرصدي يا أنا كوب قرصة عرض كي كل شيء أبكى أبكى أبان لهي مركا وحاكرة إيوه اللي سي وقت يد الدحاء أقول سديات اليشانتي سديات اليحدي أنا أقول إسكول كي دقارينا دوكس لسرق يعني هدنا وحان أحر وضي تابر أو إسبورت وحان عيار جري عيار تيريس كا أو لو يقان تيريس لبنا عواي منا كبدي ميس كا لدا طيب التيريس كا لدا منا وحالا الروغ تيريس كا لدا تيريس كان دير عيار الجري أو أدوكتين عيار تيب بدون عدوين عالم مثل قال حان كالسيدة بوريس بيكر أو كري ستيف غراف سيرين ويليامز دد كل نوع عاس عيار تي عيار يعني عيار الجري إلا سديت اليو سقالكي كدب وواجبي مركز الكهري أريغو لكن كميد غضي حلكي جير كالصوماليات كميد غضي أو عيار بدون أتقني waddamada mutaqaana jaamacadda carabta oo kale ee maroko maran tagnay marna waxa tagnay meesha leeyahay jabuuti alxamdulillah waqti fiican ku soo qaadanay iyo magaalo wanaagsan oo qurux badan ayaa ku soo kordhay alxamdulillah xasan waliyo adoo soo koobay haa iyo maya dhahay teeri intaasi dalka kamaada bixin soomaan intii dib iyo dharfaad iyo wax dhacay dalka joogtay wallahi marmar aan baxay waa jirtaa laakiin de inta ugu badan waxa ugu badan intu ugu bandeed oo dagaalada dhacayeen waa jooga dalka waa Gorbachev adigu Gorbachev ma noqon maya ma noqon ma noqon xasmuuliyo waxaan ku diinayaa waxyaabaha kugu yaabka badnaa dhanka siyaasadda iyo dhacdooyinka hal iyo labo intii aad soo tagnayd oo intaas rafaad iyo dhibaato dagaal dushaada ay ka dhacayeen ama aad maqlaysay ama aad arkaysay ama maartay dhaayaha maxaa kugu yaab badnaa waxyaabaha kugu yaabka badnaa oo adoo waliba soo koobahay fadlan والله ولالكيو وحي دلك كل عي تقال السكية دلك كل عي وحي هاي وحات ومرقبة رنتي ورنتي قف دمير صومالي يلي وكأرق الجحو وحان بكو قاتي عليك بليها السوق عنكو قاتي مركز دمبي وحان حسوستاه إن ليجا مسافر مجال ليجا مسافر أو هيك ليجا مسافرين صعبت أي تهاي لمن كي جب هذا هدلك السوق قري يا ذو حد مدة أنا أنو أنت بس عضو مركز عليه وروح عن وحار ورتم واقرت ورتم مفعل والإلهي كبغى ما قرتي مركا دواد قرن كرتا لينتين سبت جدين ده شيء لينتين وان كي أنتو أوجي دواد قرن كرتا يو دور إلى بعد تنجرا مركز صح يدور ساسا هدلا وحا إيمو قطي وحا لسميها إليس وحفي عن أهيل مقرأت أنا ولي بدل إله ما أنت دني لنك أوبر ما أنت آيو 55 سيجر قطي شسر سيجر عليك مركا حل قاس جيران تدنيه وإلهي ما يقول إلهامية صوبته أي تهي وحا قياسها تربية يقولك عن قصة وكري أنا قلنا لما صوبر قبيل يقولك إنه قلو إسكا أبن أه وصومالي وين يحافظ حافظ صوماليات وحا نهيل أي قبيل ودقية مركا عفد وريان كل الشيء القصة وكري
marka ina adeero wax badan oo aqliga bini aadamka ka fog oo leeyahay dareenka bini aadamka ka fog oo maanta hadii aan meeshan leeyahay aan ka soo tiriyo ay tahay wax mataqaala runtii dadka qaar soo ku noqonaysa laga yaabo xataa islaamaha uur kale waa arta umulee filimada qororka in ilaahdo naag uur ma daawan karto dad badan waxaan ka baqaa inuu dhibaato inay ka gaarto iyo waxyaabo badan waxaa jira xusuusteeda aan ka go'in mid haddaan ka sheego oo aan weli aanan leef ka sheegin taas wax badan leef aan ka sheego waa jiraan oo hadda kor aan taabtay laakiin iyo aniga waxaa iigu xanuun badnaa oo iigu xanuun badnaa waxay ahayd maalin bay qolyihii jabhadaha ay soo qabteen nin bay soo qabteen xaafadda loo dhow ee la yidhaahdo xamar bile la yidhaahdo ama ifi aqro loo yaqaano waa wartigley waa dad magaalada aan ka taqaanid waaye marka iskoolka maxamuud xarbi eeradiisa anugu aan degareen iyahow ninka lasoo qabtay waxay leeyihiin waa faqash calaasha faqashku wuxuu ahaa wax allaale wixii jabhadda kasoo horjeedo nidaamkii maxamed siyaad bare ka tirsaay dhabaa waxaa layihahdaa faqash lahdaa ma garatay ama qabaailkan mataqaana siyaad bare kubahda ahoo sida daaradka oo kale ah waxaa loola baxay waa faqash ma garatay ina adeerow ninka wuxuu watay gabar yar oo saqiir ah ilmaha laba jirka saddex jirka ayuu niw ninkaas ximbaarsanaa anugu ma aqaan islaantii ma laga dilay ma ka carartay anugu ma garan karo ninkaasay wadaan waxay leeyihin waa faqash waan soo qabanay gabar yaru saas uximbaarsanya marka uu ximbaarsan yahay waa la jiijiidaa marka waa taqaan moryaan qori wadato ilaahay ka baqeen waayo waa la dilaa mababa waa la jiijiidaa ma ogtahay ha faqash waaye jaajuus waaye saas bar u shaqeynay yaa la leeyahay aniga ninkiiyaan ku dhagaa isku dhigaa ninkaa isku dhigaa aniga isku dhajiya calaasha inaan la dilan rabaa war ilaahay ka baqa war maxaad ka rabti war cunugilo wata war ninkaan mataqaana askari maaha war ninkaan ujeed waa shacab war ninkaan caruurtiisoo wata war ilaahay ka baqa niyahow ninkiisaan ugu daba dheganaa oo mataqaana marba dhec la ii tuuraaye marba dhec ninka isku duubaye yaa waxaa dhacday inta lay qabtay aniga la jujabaa halkaas baa laigu tuuray anigoo arkaya ninkii baas ugu farxabado gabadii yarta marka wuxuu yihi eryada aan yiri oo aan xasuusta ugu reebo oon ilaahay taala murugooda arrintaas nigo inaan ka sheekeeyo ma jecli waayo marmar waxaan arkaa anoo ilmada isoo dhaafta wuxuu yihi ninkaas warnimayaho daartan idila laakiin waxaan rabaa gabadaydaas yarta ah qof aan ku ogaado oo ii haysa ma garatay ya idila kowda laakiin cunugta gabadha yarta aan wato ee laba jirka ay yaan ku ogaadaa nolosheeda ma garatay waa ereyga aan maqlaayo runtii igu xanuunka badan waayo ninkii inigu sidaasaa lagu dilay goob joogaan gabadhiyo kudul dhacsan oo kudul oynaysa islaana qaaday oo meesha ka qaaday ma garatay oo hadda aanay gara karin laakiin naag baa daf hore oo ka qaato maaragtay qaado tiri anaa haysanayo qof waayeri markaas saacadda ina dhibata xataa laga yaa waayo markaasiba qof waayeri ahayd ma garatay iyahow walaalkeeyo waxyaabo saasoo kale ah oo xanuun badan oo weliba liyo mararka qaarkood xataa aniga turamaba ka qaado shoog ah igu dhacay ma garatay waa soo xasuusta mararka qaarkood waa ku qarwa ma garatay dhacdooyin badana waxaa jira marka dambe anoo hay-ad liyaada care international u shaqeeya yaa marka shaqa la iga diray iyadana waxyaaba noocaasoo kale ah oo ka foolxun yaa yaan ku arkay aad u farxun marka liyo wax lasoo koobi karo maaxasan weli waxaa la yidhaahdaa shacabka soomaalida maadaama aad intaas dhex joogtay aqoonyahan shacabka soomaalidu waxay dulaysanayaal u yihiin siyaasiyiinta soomaaliyeed waa marka qaybeynahaya shacabka arrintaasi ma jirtaa hadday jirtana see looga bixi karaa waad isleed horta walaalow arrintaas waa jirtaa waxay dulaysayaal u yihiin
nimanka hor boodaayo oo waas looska ah ama dagaal ogaashi la dhisi jiray sidii bay horta dadku ugu xiran yihiin. Dhibaatada ugu weynna walaalow waxa waaye waxa la yiraahdo waa qabiil, waxa ugu weynna waa qabiil. ninkan adiga hogaamiyaha ku ah hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxan yahayba waxa waaye waxaad arkaysaa dad mataqaana ku dhegan oo aad moodid hadda mataqaana waa waxyaabaha aan la yaabno runtii. ninkan hadduu asaga caaqiradiisa ku cayaarayo oo mataqaana adla ka furtay adigana macaaqirada kula ciyaaraysa qof dhahaysa ma laha. marka niyahow dadku waa qabiil, waa qolo kastaba qolo kastaba waxa waaye gruubkaas ay ku xiran tahay ayaa horta liidar u ah oo sax ama qalad ay ku taagarsan yihiin. waxaad arkaysaa haddaad mid qolo kale aada wax ka sheegtid waxa waaye waa lagu dira waxa wey adiguba hebel mataqaana wadataa. marka niyahow arrinta qabiilka ah oo dadku ay ka midoobaan oo dadku aayuhooda gartaan in uusan qabiil daawo lahayn oo aan ku soo gubanay soddon iyo saddex sano niyahow waa dhan tahay intii dowladdii maxamed saad barre ay burburtay. intaas dadku inay ku waana qaataan ma ogtahay. hadda ruwanda iyo burundi wixii ka dhacay waa la ogsoon yahay, waa ogtahay wixii ruwanda ka dhacay, tutsi iyo huti ka dhacay waa ogtahay, waana ka bogsooday maanta. hormay ka gaareen intay iska dileen 1 million abaaf dadaa mataqaana la dilo maalin kasta filimadooda halkan aan ka arnaayo laga sameeyey xasuuqi waad ogsoon tahay. niyahow waxa waaye aqligooda saliimkaa soo laabtay, waxay ogaadeen in waxaana aysan daawo lahayn ma garata qabiilka wuxuu yahay. maanta qof ruwandiisa haddaad tidhaahdid warniyow yaa tahay, ruwanda yaa ka tahay, ma huutu aa tahay mase tutsi, wuxuu kuleeyay waxaas waa la xabaar anugu ruwandiisa ma ku dhaafay kuleey ma garata, xataa ma ogolo inuu yahdo huutu ama tutsi alah. marka niyahow arrinta ugu weyn hortoni waa qabiilka waaye. dhibaatadan meesha lagu haystaa waxay tahay waa qabiilka, taasoo laga xoroobin oo qabyaaladda oon ummadda mataqaana aysan muxuu ahay laga wacyigelin oo dadku aysan ka xoroobin niyahow ma aqaan dadku dalku meesha u socdo lama garan karo sababto ay tahay. hadda waxaad arkaysaa faragelin fara badan oo ajnabigu lagu sameynayo, waxaad qiyaasi karaa xataa dhihi karaa arrimahan qabaa'ilada dagaalada hadda soo cusboonaan oo dalka dhacayo oo ahluga hadda socda oo qabiil qabiilka la isugu duulaya waxaa laga yaaba xataa gacmo shisheeya inay ku jiraan waa suurtagal. dadkinagana aysan u baraarugsaneyn ma garatay u baraarugsaneyn oo la rabo in beri dhulkooda si yar lagu qaato annaguna aan isu jeednoon cadow aan iska dhiganayno cadow iska dhiganayno intii aan dalalka dariska dhalaha aan iska eegilahen. maanta waxaad arkaysaa qofku dhahay ethoobiya oo walaalaheen waa saaxiibadeen, waxaad arkaysaa kenya waakenya waa walaalaheen mataqaana waa diristan lahay oo walaalaheen. adigii adiga aad la dhalatay soomaaliga ahay oo ku qabiilka ahay oo ama soomaaliga la ahayo ku deegaanka ahaana dhibka jiraa waxay tahay wuxuu kaa jecel yahay kaas ethoobiyaanka ama kaas mataqaana kiyatiga waana adigoo dalki kaala dhexeeyo diinti kaala dhexeyso nasibki kaala dhexeeyo soomaalinimadi kaala dhexeyso ma gartay waa gartay waya. dhanka kale marka la fiiriyo weliyo dowladda soomaaliya dowlad kasta oo timaadaahay tan iyo markii dib yeelada soomaaliya lagu sameeyey joog baaaga joogtay dowlad kastaoo timaadaahay 4 sano oo la doortay iyo siyaadada ay ku darsato iyadoon wax badan soo kordhin oo qabyaa darfaha looga dhigan yahay baa tii kale timaadaahay gudishaa. arrintaas haddii jirto sidee xal loogu heli karaa baad isleeda niyahow dhibka jiraa waxay tahay eeg magaalada muqdisho markaan runta kuu sheego oon maanta waxba laysu qarin oo xaqiiqda aan ka hadlo dhibaatada ugu weyn ee horta dalka ka jirta waxay tahay waa kuu sheega waa qabiilka okay. muqdisho waxaa u badan niman la yidhaahdo hawiya u badan oo qabiilka hawiya ah oo ah qabiilka anigu aan kasoo jeedaa markaan runta ka hadlo dad badan waxay dhihi doonaan si kal u qaadan doona laakiin hawiya horta anaa ka dhashay bay ka sheegi maayo waa dadkayga laakiin waxaa fiican xaqiiqda dhabta ah in laga hadlo oo aan been la sheegin waayo runtu wax ma hadlayso runtu waxbay saxdaa ma garatay. niyahow tusaalean kuu sheegaa haddii qabiil nin kale oo aan hawiye ahayn haddii maanta lasoo doorto waxaan bilaabaynaa inaan durbaantuno oo nidhaahno ninkaas waa reer hebelo anagu loo socdo anagu nu dan leeyahay
مقرب يا او وحو لو قبا عادي فد قبيل سو واحد قرا سمها مركا هدو حتى في عليه ولي في عليه ولي سومالي يا او ربا دلك انو حو قبت ربا وحان لنا مرير هبل ها نكس مركا وحان لنا نكان وارير هبلو ارغوسي اسودايو وحو لغا ارغوسنا 91 وخي دعو ليو مركا وا دمدا ان هدا ان كادين وحا واي انه عاد فداس قبيلك ادك لغا وعي غليو دد ان دد سومالي لو ديهي دلك لغا ودا دخييو هل قوميت الى النهي هل قوس الى النهي مانتا سومالي سومالي مانتا قوميت كلا ددونا افكار غالا مري سدا ايتوبيا وا اركيسا دور يو صدن دور قبيله وحا او كلا كلا افا يوغاندا داتا تمر يوغاندا شقه اوتغي وحان كو اركي dad aan hatta isku luqad ahayn isfahmayo luqadda ingiriiska kari isku fahma oo aan hatta afkoodi local ka hatta isku fahmin ma garatay bugaandaha oo kale miyankoraha oo kale wadada ajooliga oo kale waxa waaye ma isfahmaya laakiin anaga isku luqada hal diin aan leenahay nasabkeenu Soomaali yahay waxa waaye waa dhibaato in loo arko hebel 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 loo arko waa dhibaato marka niyo cudurka ugu weyn ee Soomaaliya ka jira waxa ay tahay cudurka qabiilka qasatan problem waxaad moodaa gobolada qaar kood oo kale inay xoga ay dhaamaan laakiin dibka meesh ugu weyn ka jira waxa way meesha maskaxda dalka way waa caasimadda umada Soomaaliya taas way problem waa waana galal aan runtii waayo hadda fiirisida waxa ku soo baxaya dadkii dagaaladii soo galay odayaashii salaam dagaalada hoggaamiyasha ka ahaayo mataqaana milishaadku watay wixii dagaalada soo galay jabhadaha soo galay magaalada jooga iyaga waxay ka noqdeen saakiil iyaga waxay ka noqdeen mataqaana muxuu ahaay culimaadiin qaar kood iyaga waxay ka noqdeen mataqaana caaqiliin oo qabaa'il ka mataqaana madax ka ah markaas aad hatta dadkii hatta muqdisho dagaalay reer magaalka ahaayo kale hatta ku qabil hadal hatta anaga reer magaalka ee kale ماي تلا ماي ما قرأت واحد تلا أنا كله واحد مدة هل مال إن أدي سارتي أو بشان هذا واقف واقف لبت كذا لقصوا بلعب عبد القاسم حصومري وحصومري الشيخ شريف وحصومري حسن الشيخ والله بتهر محمد دبي جلال كي أنتوا سؤالش كاوي دي قي وكل يهينه أي لبت كي يقدر فعل هاي استوى وحبا قام بكتجان حفيزكي واقف الشيخ شريفنا ويصون وحبذا قبلا دور شق وقبته كتج ماشي حس الشيخنا تيرم كيكوبات يتيرم كل بعض وحدة ولي سيدي للربي هوش ما قبل مركا دتك كلاط كان لي سيدنا لامبر بيصامرين ونوك على عمل لجويري مركا وح واسكو هذا ميت ما راح لو أنا واسكو هذا ميت درفع الود اللي جيني مايا مايا سوي حكي شرنا سوي حكي وحوي أرتفيري إلى كورس يقول عبد القاسم وكلا انكسر بالاولو ولو هري علم ذكوري ما قرات والديدي عبد القاسم وحاله كلف عبد القاسم انه غوري كرا دغال وكلف انه غوري كرا انه دغو او علنك هلكاس او جيستو وهلكاس او كشقيه مدحتويدي وينيد او كتيل مقدسنا يا لو ديدي سو عقل تمام marka problemka jira waxa problemka jira waxay tahay marka muqdisho aan farta ku fiiqin la waxay tahay dadku garacsataha dhihin ma garacsataha jooga oo garacsigoodu siduu yahay ilaahay og yahay ma garto garacsi aan dhigo bataqaan garacsi oo xitaa sharciyada aan ogoleen bataqaan ka shaqeeya jooga dad waxa jooga dhulkii dawladda ay lahayd degan dad waxa jooga guriyo islaameed degan marka waxay xooga saarayaan dowlad kasto timbaada inay noqoto mid daciif ah oo waxba qaban karin ma garatay laakiin dowlad baawar oo sharci dalka ku xukunta oo kala dambeyn keenta waxa ku baabaaya kuwa kan garacsiga xaalanta dadka ku heysta iyo kuwa dowladka dowlad yahay sida dowlada iyo guriyaha dadka heysta ma garatay si aysan u dhalan dowlad isku dhalan ma garatay oo ay san dowladas oo awood u yeelan waxa jirtay tusaale ku sheegay Cabdi Qaasim markii la soo doortay waxa marayba
mid kamida hoggaamiyasha oo qabaailka muqdisho jooga waraysi dhalinyasa wuxuu yidhi cabdiqaasim dowladdiisu hadday noqoto bir waa ka leexaynaa hawl laakiin hadday bac noqoto waa bajahaynaa hawl waa bujahaynaa hawl sabax galatan baa marka waxbaa jira marka oo aysan ogoleyn laakiin haddaad ii fasaxdid inaan halkan ka sheegi karno wax kasta aan ka sheegi karno waa macli karnaa ma garatay wax badana jira anigu aan baalis markaanbaaliyahow horta kow waxaad ogsoon tahay ganacsatadu waxay doonanay keenaan dalka soo gasheen waxaan mar aan abudabi aan tegay maraan abudabi aan tegay oo waagii hore waxaan heli jirtay fiiso oo 15 beri ah oo raqiis ah oo dalku niyahow marba ka dambe waxaa moodaa in wixii ay sii adkaanayaan xilligii marka aan ku sheegad hogaamiye ku-xigeenka oo kale abudabi go-aan baag macaafiisada waxaa iga baxday lacag $200 aan ku tegay abudabi niyahow markaan tegay meesha 15 beri fasaxaan ku tegay oan rabay inaan kusoo dalxiiso muddo soo joogo kusoo nasto waxaan arkay ganacsato badan oo meesha joogta dekadan tegay iyo waxaan arkay waxyaabaha dhaca oo laga xaraarso baqaarada dubay ku yaala markii dukaankan waxay leeyihin ogtahay waxay leeyihin baqaara waaweyn leeyihin ogtahay stoore waaweyn mataqaanso marka shaygan markii taaladusa ay soo dhawaato bil ama laba bil ay ka harto waa la xaraashaa ama baddaa lagu subaa marka waxay heleen niman soomaaliya oo dhahaya war anaga la siiya qiimahaas lagu siiya sawaad garata maahan wixii sidaasoo kale ah dalka lasoo gashaa la keenaa sawaad garata maahan waa waxyaabahaas dhacay waxyaabahaas dhacay ayaa kamid ah kow haddii dowlad culus la helo oo xoog badan la helo oo mataqaana quality control la sameeyo oo dekadii waxa soo degaya la hubiyo ninkan ganacsatada ah ee falkaas ku kacaya mataqaano kuma kaceen ma ogtahay ganacsigiisu waa xiirmi lahaa kaas horta qaar baa fiiri qaar baa waxay tegayaan pakistan ay tegayaan daawi kasoo qaada ama india ilaahan kugu dhaarshee duraanu hal tusaalean kuu sheegaa sharoobo waa ogtahay sharoobadu waxay ka kooban tahay baakad la gasho sharoobada baakadaasoo magaci lagu qoro mataqaan magaci lagu qoro muxuu ahaay dhaladii sharoobada iyadina stikerki leh fur aluminium leh daawadii ay ku jirto ma garatay ninka intay india kasoo qaada ama pakistan kasoo qaada ee markab soo saara ee canshuur soo bixiya ee muqdisho keena mataqaanaa jumlad ku bixiya farmasigii ugu dambeeyo gacantii labaad ah ninka farmasiyaha gadaya waa gacantii labaad waayo ma garatay soo gata ayaa farmasigii sharoobada wuxuu siinayaa $1 ya $1 waxaa leeyahy sharoobada waa antibiotic waaye ama waa ambasiliin $250 $500 waaye ama waxa waaye sharoobo ah qufac waaye $1 uu gaday okay halkaas dollar ee ninkan farmasiyaha jooga ku gadaayo ee faa'iidada ku qaba asaga faa'iidada ku qaba ninka $1 gadaya ma ogtahay waa yahay ninkii ganacsatada ahaa ee soo guday ee laga soo cashuuray ee markabka soo saaray meequu ku qabaa saaxiibo waa wax la yaab la waayo sabax garata baad maxay ku tusinaysaa marka daawadaas inay tahay daawo tayadeeda aan jirin iskasoosabaad garata maahan iska soo qaado ah sabaad garata maahan hadda ka hor isbitaalka oo madiina hospital ayaa markii dib loo habeeyey oo la howlgashay yaa hay-ad la yihaahdo unicef ayaa waxay tiri waxaan daboolaynaa baahida daawadan daboolaynaa marka intii waxay tiri marka aan ka keenin dalabka daawada aan ka keenayno waxaan rabnaa daawada suuqa taal inaan ta soo gadno aan kusii celino bukaanka aan kusii celino oo intii daawada aan dibadda laga keenayo marka daawada marka suuqa laga soo gaday gabar cadaanaha joogtay dhowr itemay ka qaaday markaas waxay la aaday lab oo ku yaala nairobi si ay usoo baarto daawada tayadeeda ma garatay markay soo noqotay waxay tiri istaalka waxa ku jiro la keenay kulli hala gubo caan waaye isbitaal madiina meeshii lagu guray oo daawada lagu guray weli waa ka muuqataa daawada
ما قرفت مركا ما لحق عمها سارت مركا اللي هو وحيابها صدر لما جاء مثل كل ذا مثل كل شيء مثل كل شيء قبل كا أي أي أكو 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 وحاكل الجبل كا وحيابك لو واحد جاء لنا رنتي عندنا كل شيء قاعد يابس كونفورت وكله شبه الحوص وكله لما هو أول قعدتها بحيك كليهين بيرو لقده فيه حشيشك يطلعك أمسك أبورة هذا كان سامر قبل كاس تجو أو علم دول ده إجرال حركة ساقيلة ييرسها حركة محل لقي الأمها هدير الشباب لقى حريها محيتها بروبلمكم وحيابها سائدة المسح سكوح بارد مركز دتك هوسه بالكفو قل صاحبه ميلا يا مركز دول الحقبة ميلا وامي هدرا نكى ساس هاي قبيل ولا هيو محل لقى ربع ويل كيلي أي هذا المسح كوت إن هذا كيوي ما قرأت حسنو way xisaalo hadda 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 su'aasha aad qaybta dambe aad ka soo qaad hadda ku guda galaya siyaasadda Soomaaliyeed dowladnimo oo hana qaada waxay ka jecel yihiin dana gaara reer reer iyo reer dhaqan faa haddii arintaas jirto waxa sabab siyaasada looga bixi karaa adoo soo koobay waniye waxaan waa mucjis leey waxaan ku tilmaamay la qaan aad to saara ku sheegay fiiri maalin dhaweed waxaa jirtay degmada hodon MCH ku yaala oo maxamed saad barhadisay oo lagu talagalay haweenka iyo caruurta iyo islaamaha ay ku umulaan ilmaha la faqdaray sanad ma taqaan lagu daaweeyo oo shaqeynaya ayaa inta loo yimid waxa la yidhi meeshan dad laga ifshay ka guura tusaale ku sheega markii buuqas oo dhacay وحي مدن حلبان لا يمدن حلبانه أيام مشي نتكلم الله هذين وحيده المعقول ماهن مش الملك اللي كرم ماهن أمسي أجواي كده قال لما هدارت أنا قاعد عيد كيرين أك حلبان هذا السلاس أها ما نتاس مش التجي دت كي لا قاعد يدفع إن مش أنا وأمسي أج دت مساكين تلوجدة ويا واي دو ذا يديري المش دت لو ريجان مالك هيدم ب انت اللي جبت ماشي او عارف لك هاري يا لدمي ماشي لدو شيء وضدك مركز دولت اي سي سي او قرات اما كي يبس هي قاتين او يحل لي بان الذي ما انت دو ذا ما انت انت بحياك بحال هذا يا شو ناس وحام ماشي كعت يا اي وحقول اي كو امسين اي قاتين مركا walaalow dowladnimadii iyo dalkii iyo quruxdii iyo in la tartano adduunka la tartano sidii shalay Soomaali dawladdu ahayd ma taqaan dawlad xoog badan oo dhisana caalamka la xisaabtan ahayd waxa meesha hadda jooga xildhibaan maanta tii wax uu la siiyo wixii si qaadanaya oo aan dal iyo dadba u laxeyn waxaad arkaysaa badii in riski la galiyo arkaysaa waxaad arkaysaa maanta Itoobiya إلى هذا البدن خبا أو ويقول بس أكل ربطه وذلك إذا وحاصد الدبا وذا واللي هو مركه وحوي دباسنا جثة وحيت هاي دد لسف كود الجذن عيا أو شرف كود الجذن عيا أو سو ملود قال أو محايق قال على ما أنت نقارة ما أنت كل فكرة يا شين ما أنت أكله هذا كله أو أن فيرين المستقبل كيس دم أو أن ذلك أن سون قدنا عروتيس عروتيس واحد سيد أنا كيف فكرة يعني اللي هو تلاقي عن تكو هاي مركه وحوي Soomaali ee ka kacdo ee ka balaarto ay arintaas oo dadka laga wacyi galiyo ayaa ilaaha bal walaalkayow waxaan ku tilmaam magara karo way xasan waliyow intaas wadanka soo taagnay qabiir baad ku noqotay wadanka dugdiis intaas joogtay qurbajoog maad noqon dalkaad ku karsoonaatay intaas dalkaad joogtay markaad qiimeyn research ku sameysay xagee saa su'aalay saa oo isaga inaas ma حقيقة دولة دولة سومالي كان قاعدة لا ده points points مرهينا دي أبرتيد points ما dadka Soomaali ay qabyaalad iska tuuraan oo waxa la isuu yahay ay gartaan
oo Soomaali ay mid tahay waxay rabtaa baraarujin badan dadka la wacyigeliyo dhalinyarada maanta waxbaratay oo jacaylka soo baxayo oo maanta soo baxaya dalka laga fiican maanta soo baxay runtii rajo fiican leedahay oo rajada lagama dhiman dadka hadda waxbaranaya oo kale la wacyigeliyo inay walaalihii loo sheego in la tuso dhibaatadii dalkan uu soo maray inay tahay qabyaaladu ay tahay dalkan waxaa jira eeg maalin maalmaha kamid a waxaan daawanaynay 21 October mataqaanaa xafladii tribuunka la maray ma garatay wiilal dhallinyaraho markaan 25 jir oo aan soo gaano dagaal kadib dhashay a waxay leeyihiin oo masaana ahaan jirna masaana ahaan jirna lagama dhaadhici karo dalka inuu ciidan lahaa inuu diyaarada dagaal lahaa inuu maraakiib mataqaanaa navy oo kuwa mataqaana dagaal lahaa in dalkan taangiyadan ay maanta ethiopian ku arkaya in soomaali ay lahayd lagama dhaadhici karo marka in dhallinyaradii lasoo tuso laga soo dhaadhiciyo dalkan horumarkii siduu ahaan jiray iyo meesha aan joognay loo sheego la wacyigeliyo runtii dad badana waxaa jira maanta ku maqlaya ku dhegaysanaya ma garatay oo u baahan inuu ogaado taariikhdiisi soomaalima u baahan ma garatay marka waxaan qabaa walaalayow adigu t v a leedahay dadka hadloo dhan inay dhallinyarada ka baraarujiyaan qabyaaladda waxa ay tahay ma garatay marka dhibka la hortaagan taas waa taas inaad xasanow xasan weliyow calanka kaa dambeeyo calankii qaranka soomaaliya markaad qurbo iyo meel walba tagtid waxaad moodaa in layska ilaawo hadda calamadii xaafadaha baa halkaan dadku ugu wada xiran yahay halkaan xabadka uga wada xiran yahay marka calankii buuga waa imaynaya adiguna gadaal buu kuu suran yahay waa seexaal aniga horta ma ogtahay duraano aniga horta ma ogtahay maamul goboleed dhan waa ka soo horjeeda horta waay waxaan anigu aan jecelahay oo ay tahay sidii aan ahayn 18 gobol ma garatay iyo dowladdii dhexe taasa horta anigu aan jecelahay weyna ma xiran calan ma xiran ma garata oo mataqaana calamadan xaafadaha weli anu ma qaadan ma garatay gal mudugaa anaga lagu tiriya laakiin ma qaadan jubbaland ma qaadan muxuu ahay puntland ma qaadan maxaalahay koonfur galbeed allahi baa ka allah iyo anigu kaasaan taageersanay waxaana ku taageersanay waxay tahay cayaarihii aan morocco aan kaga qayb galnay oo jaamacadda carabta ahaa markaan kaasablanka aan ka tegaynay safaaradda soo dhaweysay oo soo dhaweysay baabuurkii safaaradda lagu soo qaaday calankaana ku xirtay hotelka la dejiyey qolkan seexay calankaana yeelay waxaa ku qoreed ergada soomaalida cayaaraha ma garatay cayaaraha markaan cayaaraynana oon soo galna muusika la igaraacayo astaanta calanka la igaraacayo soo waxa garata maa hadda maanta haddaan xataa aan maanta aan baxo kale la igaraaca waxaa la igaraaca calan kale waa maya ma garatay waa iskumidka waay marka nin saas calankan ku jeclay waa tan lagu garto waay waa astaanteeda waay marka saas waa inaad erta xasan weli aad baad u mahadsan tahay waa ku daaliyaaaaa aad baan kaaga mahad celinaya waana kugu soo noqon doonaa marar badan insha allah diyaar waahay ilaahay waxaan ka baryayna inuu dalka nabad looga dhigo ilaahay waxaan ka baryayna in soomaaliya quluubtooda isu furo ilaahay waxaan ka baryayna cudurkan jahliga ee qabyaaladda inuu ilaahay mataqaan laga saaro ilaahay waxaan ka baryayna sidii ay ruwaando dhulkaas ay u naceen qabiilka oo waad arkaysaa maanta ruwaanda heerka ay joogto wadamada africa ugu qurxoonay kow ka tahay caasimada ugu qurxo badan noqotay ma garatay inaan ku dayano oo aan gaarno waagi hore ma ogtahay afrikaanta waa lii jirta waxaa lii afrikan waay afrikan laakiin dadka maanta liidan soomaaliya waay waa naga aqri badan runtii ma garatay waan ku dayana barnaamijka madaxwadelena falowlaagt iyo sheertu waa xaggiina intaan barnaamijka mid lamada ku kulmi doono aniga iyo xasan weli waxaad leenaa sidaas iyo nabaad maalin wanaagsan gali